إلهي مهدي وي إن بنبا لنعاية هذا ما أنت لنا أماني وهو صوكر نباوي dadkeena waxa la oran jiray waa xabaal amaaro markuu qofku dhinto way amaanaan baa leeyahay marka hadaynu baranay intuu qofku nool yahay wixii wanaagsan oo sheegay in la sheegana waa horumar aan ku talaabsanay way wadaan u soo noqdo gobolka awdal ee taariikh badan ku suntay caalamku ku suntay Soomaaliland dib u dhiskeedu ku suntay iska u qabso ku suntay wuxuu ku suntay Sheekh Ali Jawhar maaha Sheekh Abdulrahman maaha Sheekh gobolka waa Sheekh qaranka weey ee Soomaaliland waa qarankeeda weey aabihi tacliinta sare tacliinta markii 98 ka laga bilaabay burci iskuul ma lahayn 98 marka bilaabay tacliintii sare idiga oo bilaabay anigu hadii insha Allah taala aan soo baxo waxaan jecelahay inaan shirkii boorame ee 390kii mid la mid ah halkan ku bilowna hadana insha Allah oo ah dib u adkeyntii midnimada Soomaaliland insha Allah taala halkan baan ku sameeynaa waxaynu shahaado siin doonaa insha Allah taala idris oo inoo dhisay hoolkan inta adduunka la tartami karana waan siin doonaa insha Allah taala walaalayaal waxa weeye baashi واسا sheegtay waan idin yaraa 2012 ayaanu kula kulanay markii wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya Sheekh Shariif baan kula kulanay halkaas iyo waxa Sheekh Shariif Ahmed iyo madaxweynaheena Ahmed Maxamed Siiraanyo ayaan roundkii labaad kula kulanay Imaaraadka Dubai waxa joogay markaa wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa ahaa ragii meesha kula kulanay markii aanu hadlinay ayaa musabixa wuxuu ku yiri halkan mujtamaca reer Soomaaliland way ku cadilan yihiin Imaaraadka xafiis ma leh danahooda ilaaliya waxaan jecelahay in xafiis noo furtaan wuxuu nigu ku jawaabay waxyaalaha nooga baahan tihiin soo qora marka waanu dhameen waxaan ku kari weynay marka ragii marka dawladda ku jiray war imankeenu isku dhannahay aynu qorno oo fursadda ka faa'iideysano Britain nimanka helimayne fursadda way naga luntay markaan tagnayno soo qori doonaa baa yidhi ragii marka u door banaana fursaddii naga luntay waxay noo soo celiyay baash waa mahadsan waxaana ogaataan mashruuca ay soo celiyay DB World waxyaalaha badan ee dadka ka soo horjeeda way og yihiin inuu mashruucaasi wanaagsan yahay oo shaqo lagu diliyay baash ka dhex arkaan baash dhaqankeenu waxa weeye in hawl qof lagu dhaco maanta waxay idin sheegayaan reer awdalo Soomaaliland maanta dadka khatarta ku haya ma aha arsaatan ahaan beesha dhaxeeya waxa weeye gobolkii loo jeeyo waqooyi galbeed imagna saaxil iyo hargeysa marajeex wana meesha 70% Soomaaliland waxay heshay lagu isticmaalo wana meesha imaka Soomaaliland khatarta ku haysa way iyagoo isku muuqda iyagoo mid kastaba jariidad samaystay reer kastaba jariidad bay samaysteen oo ay ku aflagaadeen dalka ku xumaynaya oo wax sanba aan qorin wax muujaan waxaan jecelahay walaalayaal haddaynu reer Soomaaliya maanta dawladnimadeeni 60 shanta Soomaaliya aan dooninay shantii Soomaaliya maanta ilaahay mahadi way iigeed bay ku wada jiraan NFD waa aragteen Djibouti waa aragteen Soomaaliya waa aragtaan maanta inaga ugu liidana inagii bilownay midnimada ayaa ugu liidana waxa laynagu fagtay ma iskareeyay qalbi wanaageeni baa lagu istaahmay maanta waad ogtihiin wala inaga tacliin badan yahay wala inaga dhaqaale badan yahay wala inaga ilbaxsan yahay taqur aynu ku soo noqon karnaa waxa weeye oo maqamkeena ku soo noqon karnaa waa midnimadeena iyo qarannimadeena iyo inaga ictiraafkeena ka dhabayna doonaa insha Allah taala
إن شاء الله تاسينو سومالي كل مكرنا وحن سمين دونا سو بروفيسور كشيء دولة يدلوا والسمية ما سمين دونا إن شاء الله تعالى أو كفقير كعائية كتاجر كبا والشانس اللي هو تعليم تقول السمية هاي بيها والنادي في الوسيلة لير كون إنسانية عافمات كوسمية سمين دونا إن شاء الله تعالى ده كده بربرة ما هتبورين سمين سنة ما وحن يشيء يعني إنه دكتين إلى الله صقري أينو هرمرين دونه وندل كينا دكتين هرمرين دونه إن شاء الله تعالى وضدا على أركتين مكا وشخص كهلي مدحوينا ساعات ويكد عليه أنا قسمين دونه إن شاء الله تعالى ساعات كد عليه وابا عريس فكو صار وقت يزوانا ماضي شنطن دورش إنه قلنا أوارنا ويشفتاي وحن جعلنا إن شاء الله تعالى إنه 8 سنوات ودويك دل كينا يسكو حنا بدونه إن شاء الله تعالى حيبت وان سوفيني حيبت waxa lagu noqon karaa inagoo wadooyinkii marina iyo magaalada ka sameysma doona insha Allah ta'ala waxaan idinka raadaan laatiin ha ku dayanina uqaashiyada iyo salaadiinka TV-gu taagan ee wuxuu dhaleeyay ee dawladda u baaya ha ku dayanina walaalayaal wiliga ha ku dayanina waxa wanaagsan baa lagu dayo wax lagu ma daydo waxa wanaagsan waa inaan ku sameeyno walaalayaal maantana waxa weeye way naga tagtaa abaarta laakiin waxa weeye inaan u diyaar garownaa inaan abaar dambe inagu dhicin waa inaan cuntadeena soo saarnaa saa uu sheekhu sheegay maanta waxa weeye haddii dagaal ka dhaca badda cas wayn wada baqtayna wax allaale wax aynu inagu maanta soo saarnaa ma jirto basashada waxay nooga timaadaa yaman bay nooga timaadaa oo kuntu yaman bay nooga waa beedka yaraa maanta wax aynu gacanta ku haysanaa ma jirto waa inaynu inagu gamcihiina wax ku qabsanaa waa inaynu cuntadeena soo saaranaa waa inaynu iska daynaa fakahaasiga iyo waxaan loo baahneen ee doorarka inaga baxayo maanta sicil barar waxa la yiraahdaa dadkeena baabiyay dawladda waxaan ka codsanaynaa inay sicil bararka dadkii baabiyay inay si loola dagaalami lahaa in ay shaqadeeda qabataa weeye oo ah kow horta waa in lacagteena la socodsiiyaa oo lacagtan doolarka ee lagu shubanayo lagu tiirka lagu goosanayo ee restaurantka lagu cunayo ee qaadka lagu iibsanayo la joojiyo lacagteen la yiraahdo meel kasta way lacagteen ku socota waa in lacagteen la socodsiiyaa maanta lacagteen suuqa meesha ka dhamaatay sicir bararkii maanta wuxuu ka xumaaday abaartii qof kasta uu taabtay sicir bararku taas waxay keenaysaa in dadku kaco waxaan dawladda leenahay maanta walaalayaal doorashadii waqtigeedii insha Allah inuu gaaro guurtida waa ka halka inoo fadhido waa kan sulx 30 sano fadhiyo dhadhow moogtay ilaahay cimriga u dheereeyay waxaan doonayaa inaan reform ku sameeyaan doonaa dib u habeen u sameeyaan doonaa qasdigii loo sameeyay markii hore guurtida way ka baxday kii baynu ku soo celinaynaa haddii la yiraaho waxaynu daanan doonaa tiradooda waa yareen doonaa haddii la yiraaho yaa geliya yaa guurti noqonayaan ka hadli doonaa ma 20 jirka ma 60 jirka ma ganacsaha maxay qabanaysaana waan ka tashan doonaa su'aalaha markaynu ka tashano ayaynu guurti khayr qabtaa oo iska yuururine waqti la sameyn doona insha Allah ta'ala walaalayaal waxaan jecelahay inaynu dhalinyarta waa ka uu sharmaako u fadhiya dhalinyartu tasbusi Siiraanyo chance busi wuxuu kaga bilaabay dawladaha hoose dhalinyartu markaa way isku dhex jirtaa qaar way aflixeen qaarna magaxumay soo jiideen special kuwa dawladaha hoose aanu maganayo boorna way fiican tahay horta xagan bariga way waxaan aragnaa inaan ahayn hargeysa qashinkii baa yaala wasaqtii baa taala geed qur ma beeraan umad aan geed beerin qurux ma sameeyaan jardiino ma sameeyaan laami ma sameeyaan wax Allah ay dadka dhalinyarada waxay qabtaan ma jiraan marka dhalinyarada jaaniskii wala siiyay si fiican uga may faa'iideysan haddii wixii ka dambeeyana insha Allah ta'ala jaaniska waanu siin doonaa laakiin waanu shiili doonaa yaa mas'uul yaa capacity leh baanu sameyn doonaa insha Allah ta'ala waanu kala sooci doonaa walaalayaal maanta shahaadadaana siinaysaana role model fiican bay noqon doontaa aniga horta waaba ii faa'iido mar haddaan magaalada iskuulka ka baxay maanta ana shahaado liiga siiyay de ilaahay mahadi weey subhanahu wa ta'ala waxaan ogaataan saddexda musharaxna inay kala xigtaan ogaado daanay xigtaane taasna qalbiga ku hayo
ayaan ahay waa mahadsantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waa wanaag wiliga waa idinku yaqaaneen maanta wanaaga waa bilowdeen khaatumana waa dhowday arrinteedii professor Ali Khalifna ninkaasi nabad buu ka shaqeeyay isku kaayay soo dhaweeyay wixii dib u dhac ka dhiimina xageena weeye xagooda maaha dib u dhac waa xageena insha Allah ta'ala waan soo dhameystiri doonaa doorashada horteeda Soomaaliland oo dhan baynu inoo ah ayaan doorashada tagi doonaa insha Allah ta'ala